ma xaqiijin kari waxaa ahay maanta cidaa soomaali ka ahay ma garan karo, hooyadee cidee ahayd ma garan karo, cause of wax lagu garto hooyana may jirin, anna wax lagu garto makama jirin. Baafin. Waa dareemi kartaa qof cunugiisi oo isaga ehel kaleetaba aa qabin oo ilmihiisa ehel uu u yahay markii lagu dhaho cunugaaga isii maxaa xanuunka dareemaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal, walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen gobolka Qooyi Bari xeryaha Qaxootiga Dhab. Maanta waxaan joogaa xerada Qaxootiga ee Xagardheer. Walaalayaal, waxaan la joogaa gabar Soomaaliyeed oo loo la dhaho ama magaceedu yahay Farxiya Cabdinaasir, gabadhan bidixdeeda fadhida waxay baafinaysaa ehelkeedii. qisa xanuun iyo walwal badan gabadhan Soomaaliyeed 1991 burburkii iyo kala hayeenka ummadda Soomaaliyeed bay sidee loo sheegay iyada oo 4 bilood ilaa 5 bilood inta u dhaxaysa dhalan oo dhabarka hooyadeed ama dusheeda ku jirta ayay shil qabsaday hooyadeed oo dagaal iyagoo maaragtay hayaan ama baqa ah ama carar ah inta u dhaxaysa garoonka iyo magaalada Kismaayo bay halkaasi dhibaato kala kulantay hooyadeed, ba halkaasi lagu dilay iyadoo meydka hooyadeed naaskeeda jaqaysa oo nuugaysa oo ilmo dhabarka ku jira eh ayaa nin askari ah oo askartii wax dilaysay isbacsanaysa kamida soo qaaday magaalada Kismaayo keenay, reer buu u keenay, reerkii reer bay u sii dhiibeen. Calaa iyo Xaasil gabadhii reer Soomaaliyeed ba hooyo Soomaaliyeed ba soo nuujisay naaska oo islaamnimo iyo soomaalinimo u soo nuujisay 14 sano markay jirtay reerka ay soo korsadeen oo quraan la baray oo la soo barbaariyey ee dewaadadan isdhalin isfahmi waayeen. Kadib gabadhu way ka tagtay, waa la guursaday. Hadda waa hooyo 2 guursoo martay, 6 ciyaala Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Balse arrinta xanuunka walwalka iyo walaaca badan ku dhawaad in ka badan 30 sano oo hadda hooyo xaasa tahay, 6 cunugna ay dhashay, ma haysato ehel, adeer, abti, ayey, sodo iyo cid iyada hilibkeeda ay lahay hadda ma haysato. Iyada lafteeda kumaysan dhiirin inay baafiso ay marka hore soo bandhigto, balse markii ugu horreysay hadda soo bandhigayna. Farxiyo waxaan filayaa waxa kula baxay waa magacii reerku soo koriyay ku bixiyeen. Cabdinaasirna waxay tiri waa aabihii dhalay ilmihii Cabdinaasirka la nuug. Bal dadka Soomaaliyeed u sheegay qisada ku qabsatay. Wallaahi qisada ay qabsatay waa sidii walaalkeena u sheegay Maxamed. Aniga kuma dhiirinin inaan meel soo fariisto oo isbaafiyo. Ilaahay khayr siiya gabar baa igu dhiirisay. Gabadhaas walaasheena oo mahad celinaya, walaalkay Maxamedna isagana ajiibistoona soo ajiibo oo uga mahad celinaya. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, hadda anaa hooyo ah. Waxa aan raadinayo waa dadkayga iyo ehelkayga. Haddana alxamdulillaah anaa ehel haysto, laakiin bini aadamka kama dhamo, cidna qofkiisa kama dhamo. Hooyaday ma arag, aabahay ma arag, ehelkayga ma arkin, weli qof jiirkayga ku yaalla ma arkin. Marka aadan helin qof jiirkaaga ku yaalla, waa dareemi kartaa dhibaatada iyo nolosha sidee kugu noqonayso. Cunuga adiga aad dhashay, cunuga aadan dhalin, isku dareen hataa kuuma aho adiga. Ana hadda waa dareemay hooyaa noqday. Keyga hadduu maanta dhan qaylinaya, waxaa laga yaabaa inaana dhibsanin. Cunugadoo hadduu igu qayliyo wax yar, isagoo si kasta ii wanaajinayan halahaas yarka aad dhibsado. Marka qofkii ka waran kusoo koray dhowr iyo toban sano kusoo jiray, adii ugu yaraan 17 sano laigu guursaday, ilaa 17 sano kusoo dhex jiray dad aan ehelkiisa ku yaalin oo hilibkiisa. Haddaa si kasta qofku wax ugu qabato ama qofka si kastaa u caawiso inaad u hagarbixinna, isagana ka dhaadhacsan adna waxa kaa dhaadhacsan inaa lagu hagarbixinin. Tan jirtaa waxay tahay qof walba qofkiisa kama maarmo, qof walba oo wax ka maqan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo dadka burburka lagu kala hayaamay ah. Aniga waxaa ahay cunug dhalatay xilligii burburka dowladda Siyaad Bare 1991, afgembigii dowladdi. Hooyaday waxay dhimatay ayadoo qaxayso, sidee ku dhimatay ma sheegi kari. Aniga waxaa ahay qof sheekada looga sheekeeyo oo keliyata ah, ma xaqiijin kari. Waxaa ahay maanta cidaa Soomaali ka ahay ma garan karo, hooyadee cidee ahayd ma garan karo, cause of wax lagu garto hooyana may jirin, anna wax lagu garto ma jirto. Oo anigina waxaa ahay cunug yaroo 5 bilood dhalan, hadda cunay ma qiyaasi ka dhahataa inaan noolahay, sababtoo ah waxaa lii qiyaasiyen cunugii hooyadii dusha ku wada haday dhimatay, laysma oran karo cunugii baa nool. Marka qof walba oo muslim ah oo ama maqlay sheeko inuu qof reer hebel ah uu ka dhumo qofkaaseeto, waxaa ka codsanayaa si naxariis ku beegan tahay inay ila soo xiriiraan. Codsi bay iga tahay mar walba. Waa ogtihiin qofka markuu dumar yahay, nolosha keligiis markay soo marto way adag tahay.
هذا قربها مركز جوجتينا كعلى عشين دتك قربها جوجتا وحيدها قرب جوجا إنها علمية سان هو أنا لو ضيع نلشي سقف كقريبتها كورم أو أول جس له كل موقف في الكيسة أول جس أنا أركن قفنا حارس أقوله أول جس أركن أدي هذا حلقة وأنا ثمان سنة أم إيه الكاشن سنة كسر مقنتة قربة على تكتا على سن نلشي سقف كقريب نبوك صار لما استصدن صارك وجارك كورم وما أنت سقف هو يعني جيبو أنا كوي ثمان سنين جرا كوي ثمان جرا أنا جالسة يتدوي ثمان سنة نلشي إذا كسي هرقف كقريب نبوك سقنا كورم حدريم كرتها dibaat inta la ku qof kan si taqaadi kara qof walba marka uu islaam ah waxa ka codsanaya qofka sheekadeed inuu dhayalsanin qofkii wax ka maqan yihiin ama la kulmo qof wax ay ka maqan yihiin inuu nala soo xiriiriyo oo waqti uu siiyo insha Allah raxmaan nolosha waa dareem kartaa markay hooyo kaliged nooshahay ee ilmo yar yarna haysato ee ilmihiina daryeel u baahan yihiin aan nolol u baahan tahay adigii aad xaal dhahay wax walba aarabto oo garab aarabto oo ehel aarabto oo walaal aarabto oo meel aad miqinsaneen in jirno maanta aad dhahayn waxa ku ordaya bal adeerkay adeersaan ma ii garataa aad dhahayn aftisaan ma ii garataa aad dhahayn awoosaan ma ii garataa aad dhahayn qod lagu qarran nolosha ee jira waa qiyaas kartaa qof walba uu dareemi karaa dhibku soo maraa qofkan seeto ama uu mari karo waafintaas codsiga gabadha aad maqleysaan ummada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaad gabadhan Soomaaliyeed waxay rabto maanta inay ka rabto ma aha guri dhisan ma laho hanti isiina ma waxay leedahay ehelkii inala raadiye ila raadiye 30 sano bay kali tahay 30 sano bay kaligeed aysan ehelkeeda iyo hilibkeeda sida sheegtay aysan arkin intaan la joog hadda way ilmeynaysa waxay la ilmeynaysa waa xusuus rag xitaa guursaday qaarkood ilmaha way ku dayriyeen kuma daryeelaan sababtoo ciid ay uga cabsanaysan ma laha xay sheegtay ubadkaasi hadda caruurta u badan ninkay u dhashay in oo markuu ay kala tageen ay u dhahay uu ku xujeeyay u dhahay caruurta isii hal isii hadii waxa walaal ilmaha hal isii hadii ay ku rabto gabadhan in lagu biilo ama ay lacag email ay kula dagto ay rabto waa dareem kartaa qof cunugiisi oo isaga ehel kale tab aqbin oo ilmihiisa ehel uu yahay markii lagu dhaho cunugaagiisi maxaa xanuunka dareemaysid ana hada waa shaqaysan lahaa magaalo walba tii kara oo qaasimad marka caruurta iska dhiibo laakiin qof bini aadan ah kaligay ma noolaan kara ana awal bijiirkayga iyo hilibkayga qof ku yaala laakiin alxamdulillaah awlaad sistemaad awlaadayda hadana ma dayici karaayo ma siin karaa qof kaleeto ama noloshiisa aan waxba ka ogaan kar ana rajani ma ku soo kore hooyalaan waxay tahay ana soo arkay maray marka cunugeyga inuu dareemo hooyalaan anigoo 20 jir caafimaad qaba alxamdulillaah sidaa ku noolaan lahaayeen ilaaha qorsheeyay qof walba iyo cunug walba caloosheeda maalinku xabiibii ku ahaa aa loogu talagalay ku noolaan lahaa uu noolaanaya biidn illaahi albaari cunugeyga inaa iska dhiibo ama aan qofkii dhala aan siiyo oo ana aan iska raaxaysto oo iska warwareego waxa ii siinaynin damiirta ah marka abtigay u tagaayo ama guri ehelkay leeyahay aad tagaayo ama adeerkay aad tagaayo uu idhaha adeerkay niyadii ii dhisaay laakiin marka cilmihay ka soo tago caawa aa xanuunsado qof kugu soo leexanaya ma jirto ilmahayga laakiin waxaa xasuustaa hadamaad dhegliga qabto hooyo ma xanuunsado cunug walba igama kortagaa haddaba walaalka Soomaaliyeed walaashay iyo walaalka Soomaaliyeed ee na daawanhayo ehelkaada qaraabadaada aqribadaada qabiilkaada jifadaada hoose degmada deginta iyo guriga joogto ma ka maqan yahay qof qaxi Soomaaliya ma lagu waayay runtii aniga shakhsiyan dad cid kasta qofaa ka maqan aniga xitaa gabar baa iga maqan laakiin ma aha iyada gabar iyada weyn baa dhuntay qof kasta Soomaaliye qofaa ka maqan waxay ahayd saqiir waxay ahayd shan bilood sida sheegtay hooyadeeda oo meeda laga soo kor qaaday adiga hadaba qof ma ka maqan ma ogtahay qof qof raadinaya farxiye waxay diyaar u tahay in maaragtay dhacaanka DNA ga laga qaado qof kasto soo heebsaday inay la kulanto qof kasto oo qof raadinaya inay qanciso oo la qanciyaayana u baahan tahay waxa intaas u dheer dhag hadalka Soomaalidu waad garanaysaan ay ku dhag hadlayaan oo matal bay leedahay ma dad bay ka dhalatay iyo waxyaabahan ay Soomaalidu ku hayaan ba ka sii daran walaalayaal waxaan codsanaynaa muqaalkiina sheegaraysan muqaalkiina si gudbisan muqaalkan aan ku caawino walaasheen in ay ehelkeed ku hesho waxa intaas u dheer waa gabar iimaan leh waa gabar runtii diinta baratay oo iimaan iyo qanacaad badan ay ka muuqato waxa la ii sheegay dadka aqoonta oo waliba ay u soo xiray in nolosha gurigeeda ay baabaata haddaba gurigan aan hawsha ku sameynayna kaadi maaha caruurta iyada ay dhashay baan kala xishoonay in hooyadeed oo hintooda iyo waxan iyo nolosheeda ay caruurtu dareemaan oo in ay jabaan caruurta ay iyagana si kala dareemaan guri gabar saaxiibteeda marka hawshan ku sameynayna ilaa qarasi ayadana ha marka gabadhan waa ma celinay guriga nagu soo dhaweeyay marka waxaan xusayna walaalayaalow waad ogtihiin waad dareemi kartaan 30 sano oo dan ehel qaraabo walaal hooyo iyo cid adiga aad isku jirtihiin aadan arkin rajana rajaduna aysan wali fiicnayn oo aadan meel la ku ogeyn waa arin ay xajisan weyday waa arin ay la aamus weyday
waa arrin ay codsatay inaan warbaahinta u soo bandhigno. Waana soo bandhignay baraha bulshada waxyaabaha kala duwan ee balaayadii baaska iyo xumaanta waad faafisaane faafiya codsiga gabadheenna iyo cabashadeenna cabashadeeda aan maaragtay aan ka soo farxino dadka aan gaarsiino qof kasta oo raba inuu qofka maqan yahay oo ama la qanciyo ama iyaduba ay qanacdana nambaradeeda nambarada shaashada ku qoran ka soo wici kartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Codsigaada ugu dambeeya walaalayaal mar walba ani waxaa idin leeyahay hunguri la cuno waa laga dhergaa laakiin ehelka lagama dhergo. Qof walbo waxaa ka codsanaa inuu ii sheergareeyo videogaaseeto ilaahay dirtiisa inay ugu sheergareeyo si aa u farxo adigsa u faraxsan tahay camal aa ugu faraxsanaada ehelkaygasi ugu dhexjo.